taliyaha hawlgalka ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa wuxuu sheegay in gaadiileyda ka shaqeysa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose in looga digay in rakaabka saaran gaadiidka loo yaqaan beelka ama caasiga aysan dhinaca qabsan karin xilliga shaqada, darawalladana aysan gaadiidka istaajin meelo aan munaasib ku ahayn ama halis gelin karto rakaabka saaran gaadiidka. Uu taliyuhu arrimahani uu ka warbixinayay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: hawlgal baan wadnaa, hawlgal qaabilsan baabuurta. Ana waxaan naanta nabadgelyada wadooyinka, ana waxaan madaxa operationka baabuurta caasiyada. Waxaan amreynaa inay joojiyaan daaqadaha iyo dabada la haysto. Hadda ka horna waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa anagoo TV-ga iyo raadiyahaba isticmaalaynaa. Waanu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, gaadhigii lagu qabto isagoo dabada la haysto caasi ama geesaha la haysto, baabuurkana waan ka dhigaynaa, waana garaaxaynaa. Hadduu mar labaad sameeyana, fayn weyn iyo xarig baa weliba ugu darsamayn. Waxaa kale aan wadnaa oo kale, waan hadda amar ku bixinaynaa raadiyahan aanu ka sheegnay hadda kahor, idaacadahan aan ka sii deynay, baabuurta private-ka ee yaryar ee dhiganaya Somali Star up to Dahabshiil inaysan dhigan karin, mamnuuc ay ka yihiin. Calaamadihii saynkana waa ku dhijinay, gaadhina ma dhigi karaan. Awal waxay dhihi jireen baabuurta maxaana lagu qabtay calaamadu kuma dhigana. Hadda calaamadihii way ku dhagan yihiin, derbi walba waan ku dhijinay, baabuurkii halkaa la dhigana waa jiidayna. Waxaan u ogolaanay oo askarta oo dhan ay ogyihiin gaari kasta inuu 5 daqiiqo 10 daqiiqo ilaa 15 minutes ugu badnaan uu waxna ku qaadan karo, wax ku soo gadan karo, farmashiya u tegi karo, uu daawo ka soo qaadan karo. Laakiin baabuurkii intii lagu xirxiro oo meesha looga tago waa la soo jiidayaa, waa la xirayaa, waana la garaaxayaa. Waxyaabaha kale oo ciidanka nabadgelyada wadooyinku aysan ogolayn oo aanu hadda dardaran gelin doono, sida hadda aanu laysanka iyo baabuurta laysan la-aanta aanu u dardargelinay, waxyaabaha soo socda waxaa ka mid ah inaan baabuurka dhexdiisa oo dadka private-ka saarayhin sigaar lagu cabi karin, oo darawalku uusan sigaar iyo jaas ku dhex cuni karin xaasiga ay dadka saaran yihiin. Waxaa kale oon joojin doonaa baabuurta yaryar ee private-ka ah ee intay labada dhinac istaagaan waddada xidha iska sheekaysanaa. Haddaan ku qabanno waanu xiraynaa, gaarigana waan ka dhigaynaa. Waxaa kale oon soo wadnaa qofkii isagoo taxi message diraya ama oo qof fariin ugu qoray qof kale telefoonka, gaarigana wada. Ciidanka nabadgelyada wadooyinku waxay amar ku qabaan. Waxyaabaha hadda howlgalkaan wadno waxaa ka mid ah daraabi laysankii oon dardargelinay, oo qof walba oo Jubbaland degan oo residence ku ah inuu qaato daraabi laysan. Daraabi laysankii hadda waan wadnaa, mostil waa la wada qaatay, inta dhimana imtixaanaadka u socda. Laysanka iskama qaadanaysid ilaa aad calaamadaha soo barato, dabadeeto imtixaankii rotaxi aad qaadato. Sidaa ula socotid, shilalka hadda way yaraadeen oo sida hore maaha. Waay baabuurka uu iska ordayey wadada, ni traffic ma taagnayn, cabsi kuma jirin, way yaraadeen. Shil uu ka dhicay everywhere, adduunka dhan uu ka dhacaa shilka, oo shil uu dhicay oo muxuu dhacay ma dhahayno. Laakiin waxaan tryganaa anaga inta tabartiya ah inaan yarayno shilalka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Shilku wuxuu ugu dhacayaa number one, waxay u dhici jireen ugu badnaa waa driver licensing la-aanta, qofkii oon sharci aqoonin, laysan lahayn sharcigii speed limitka intuu lagu socda aan garanayn, meeshii suuqa, meeshii dhakhtar ah aan kala garanayn. Laakiin maanta waxay qaateen training oo ay ku qaateen iskuul, laysan ku soo qaateen, ciidanka nabadgelyada oo dhanna trainingkaas way qabaan. Baabuurkii speed limit ku socda meelaha suuqa dhexdiisa, isbitaalada hortiisa, meelaha xerooyinka ciidamada, baabuurtaas oo dhanna waxaan rabnaa inaan tallaabo sharci ah oo adag aan ka qaadno. Hadalka taliyaha howlgalka ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ku soo beegmayaa xilli wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo lagu arkayo baabuurka beelka oo qaar ka mid ah rakaabka dadka shacabka ay daaqadaha ku dhagan yihiin. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.